bulshuwenta adduunka buug baan u furaa baalkiisa horeeyey bintiyeeda banaadir ba'naantii lu sameeyey ba'ay waxaa u horeeyey odayaalkii bayaanka bambadii qarxiyeen ku baxaayay siyaad bacdi wixii ka dambeeyey buqaartii hubka buuxdi bahaarin baa boowayo beela beela naqdeen baasuuka iyo boroon bi'im laysku garaacay bixi siyaad ma ahayn booskiisa fadhiiso wixii loo birtumahay boorka loo kicihay in banaandir la boobo beerahooda la xow yaa baaqooda ahay badweyntii kisimaayo baraawo iyo bariile beeraleyda afgooyo bacaad celintii marka baaxadii weyneed baarlamaanka ku yaali bashirkii ku dhaqmaayo in buuq la sameeyo beridaa in la baarto naagahood la banaysto biinid lu garaaco yaa baaqooda ahay baarankaas iga qaata baahalbalowi iyo bisin diida baas abuura iyo balaayo ku shooba berber u xirta bakti qaate baahimadeesa weligiis ma bogsooda baaciyaashii beytullaahi ku xaari miyaa naga baabshiyo beledkii naga buubshay bandiiradii buluglay barbaartii badgeed ku milneed bilceed ku hurdaysay xaggay ka baxeen bartooda la waayo ma isbeddel baa dhacayo baati may guntideen bilcaama ma ay naqdeen beesa aana shaqaynin badarka maanta la siiyo war ma ku baana karna war ma baqeen badigooda mase busha aanan bixinna beerkood lu abuuri war waxaan bixi waayo kuwaan bahalowi boowidda oo u bareeray birmiyaa laga uumi anakana babaay maanahay iyo baasta oo la cunaayo war badda buurka a dhaafto bacaadka biyaha a qaato busta saas a u buubto baaba maa noo laawano beringaa la suga war balaaya ku haysato abow abow ma looga baxayo bulshoo isbahaysta isku baaqa bishaan basarkiin isku keena barashadiin isticmaashta baraarigu maanta beledkeenan xorayno.